الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، سورة الفيل معاشر الأحبة سورة كوبان وشان آيات ومكة كسو دكتيوي وحال لقولها اللي قريش يا عرب وديدنا الدين تنيني قاتان وحال لتسالين التاريخ ضوض إيقو وحي أهايان يسيد أيهين يا بيت كان أيليهين دينتي إبراهيم بان كهي سنايون عزيلينا سي الشرعي بنان كوغو استاغين مركي وخطرتا قري ومضوه هو ليس قميستا قميسي وصلا بقى يبضواي إن دولك إن لغاقب صدق أو لغو معمولو إيا أذيقبا إن لغو ياشو أو ددك الرميسو إن حوق لغوغو هايستو أو تقلبك كان وشهايو إن الحروق دي دونيسو iya adigiiba in lagu yeeshay oo inaad daba socoto doonayso hadii laga tagana aad daba ruuxleeyayso daba ordayso in laga qabsado wadanka iyo dhulka waxa ka dhib badan in maskax ahaan lagu qabsado lagu gumaysto ka dhib badan oo kii ku dilay ee ku gumaystay hadana guusha inuu ku hayo isagu kuleeyahay aad rumaysanta haduu kaaba tagay inaad noolaan karin ay ka dhaadhacsanta dewa sida inaga sidii la inoogu waday gumaysiga la inoogu waday iyagii baan duri daba soconaa kii aabbaha dilay ee awowgaa dilay ee adeerkaa dilay ee adiga ku dilay baan haddana isagii dan iyo nacfi ka raadinaysaa inta lagu diroodo haddana inaad dan isaga ka sii aragtahay wuxuu haysto kula fiicnaado dharkiisu kula fiicnaado dhaqankiisu kula fiicnaado diintiisu kula fiicnaado waxaagiina dulli iyo uf kula noqday waxaanu cunnaay waxay inoo beeraan way inoo sameeyaan kii aynu beeranayna kooda inagala fiican diintaynu haysanay diintoodaa ka fiican dharkeenna dharkoodaa ka fiican siyaasadeenna toodaa ka fiican maamulkeenna koodaa ka fiican in maa damiir ahaan iyo maskax ahaan iyo qalbi ahaan lagu yeeshana waa gumaysi in xoog lagugu haysto ood maalin uun ka fakan kartana waa mid kale kani dee abid ba lagu yeelay waay xilligii aayadda dhacdo fiil dhacaysay kacbada in la dumiyo la rabay carabtu weligood dad iyaguna isku kacsan ilmo adaaris wada neceb qoys qoys iyo qabiilla isu laayay ahaayeen jasiiradda carabtuna dowlado kuwa kala raacsan oo midba mid u adeegay ahaan jireen hadda uun hala yaabina dowladdii roomaanku ee dhinaca shaam iyo beytulmaqdis iyo haysan jirtay boqortooyadii khasaasinadii iyo la dhihi jiray ba iyaga u adeegi jiro daba dhilifu aha dhinacan yamanna furustii beersheenkii haysan jiray markii laga soo tegay kadib xabashiday raacsanaayeeno iyagay daba dhilifu ahaayeen iyagaa maamuli jiray inta kalena rixlatashii taa iyo wasayfi bay ahaayeeno marna xaggay u safran jireen marna xaggay u safran jireeno halkaa unbaa loo kala dhuuman jiray ilaa markii dambe diintii iyo asnaamtii la haystay camr ibnu luxayin kacbada wixii hareere yiilay uu xaggaa iyaga kasoo dooliyey oo ka soo qaaday oo diintii ibraahim ba tan lagu bedeshay ummadda haddii maskax ahaan laga qabsado xataa diimaha dadka kaley qaadataa dhaqankooday qaadataa diintooday qaadataa waxbay qaadataa carabi waxay ahaayeen inta u xorta ahna iyagaa isku cuni jiray inta kalena gumaystay hoos joogeen intoodii maamul yar haysatee boqortooyo haysatana inta kale daba dhilifu ahaayeen haddana markay mabaadilaan noqdeen soo sidii kuma noqonin in iyagoo iscunaya in kuwa kale la haystaan iyo in daba dhilifu ah oo iyagaanu adeego u kala dhunto askarta waardiyeysa iyaga sidaa unbay carabi weligeed ahaan jirtay iyagoo sidaasa baa waxoogay intii diinta ibraahim kaga hartay iyo beytkan ilaahay ciseeyey in laga gooyo oo la dhammaystira la isku dayay niman xabashiyaha ku soo duulay kacbada carabina waxbaa ka qaban weyday dhowr qabiil baa dhexda u istaago isku dayay iyagana duhur baa la jiiray ciidan hub uu wata iyo gaadii dagaal maroodi baa xilliga ugu xoog badnaayo maroodi baa lagu dagaalamay wax lasoo wadobanba ka marka la yimid cabdulmutalib iyo geeligii dhowrka boqolaha laga qabsaday geeli way u ergoodeen
وحلين أوبيت كيني بانقص عناية وإله بالله الدفاع أنا يا نبي حنا جمع جلينة أنا جيل يا جدوسي داية نافين ويد هالك مركز التبارك دكتور إتال قادير لا تصي هالك سائله كучو شيء أصحاب الفيلك هالك إله كучو شيء هذا حج باتكتان مركز مزدلفة كسر لابتان من الله سوغر يا بورك هذا ركتان هذا والله ولا بيسيو تجمع هني من الوادي محصر ليه هذا oo in la degdego nabiga annu faray ba jirta saxa sallam halkaas ay marayeen kaabadu kilometir ay waxa saasi u jirtaa 10 kilometir ka badnayn halka markay subaxii ku waabariisteen in ciidanka ku sii daayaano demaroodigan kaabada intu saa darbiga ugu dhufto dhulka ba dhagaxeeda dhiga la doonayo Nufayl ibn Habib nin la dhisi jiray min saxbiib ibn Nufayl oo isaga intu dagaalamay yiri la soo qabtay jidkaar in intu saa lagu daayay oo maroodigaro oo horeeyo ugu weynaa gaarka waday baa maroodigaro fadhiye dhagtaafka u saaray xor wariyo dhageyso xaramki Ilaahay baad soo gashay kacabadii baad ku socotaa ku dhawda niyo iska noqdo nabad qabuuri beed kale ay adminin anuu intaas aan ku sheegay wari isagoo fadhiya orod buunaysi siiday buurbaad buurba ku soo dhamaatay meesha buurto fuulay arabna buurtay saareeda bal wax dhacay daawanaysi daawasho iyo bal maxaa dhacay intaas ay tabartoodu dhaafin weeyay maroodigiinu ka waadiyay hadii xagga loo jeediyo waa ordaya hadii xagga loo jeediyo waa ordaya hadii gadaal loo jeediyo waa ordaya hore hadii loo dhaqaajiyo waa fariisanaya ya xannibi allah subhanahu wa ta'ala saadarteed baa nabigu maka furashadeedii markuu imanayay hashiisi uu saarnaa waa tii fariisatay ila kari waay la garaacay diiday ila yiri way daashay nabigu wuxuu ma daaline alihi fiid maroodiga waagi xannibi baahaneen markaas wax ay yimid oo nabigu saacad baa loo ogolaaday markiiba iyaduna kacday beedkan ilaahay baa ilaalinaya xaraman aaminan yujba ilayhi thamaratu kullu shay baa laga dhigay markay muddo joogeen wixii maroodigi iyo ciidankii la socday iyo wixii hub la watay ee carabti iyo dad wax ka qaban waayeen shimbira yar yar oo dhaxan yar yar tuuraya lagu soo diray laakiin dhaga cadaab oo cadaab wax loo adkaysan kara maaha ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل مياذا أغين وأن لغو شيغين إلهي قلدي مروذيك كسو دقال قشي سيدو أغالي سو تاريخ ذا عربي ميدان أغانين سو ليدين مشيغين إنه وي كان نولا ين تدكينا وحباب باقي كاهان نولا إنت بدن دعذا مشهور تاريخ ذا لغو مدهيين نقطي هبل وحود شي سند كا ama xilligi fiilki iyo maroodiga sanad ka hor laba ka hor sanad ka dib saddex ka dib xilli wax lagu taariikhayay isku daygoodii ay u soo duuleen ee kacbada inay dumiyaan dadkana meel ka xir kala ku xiraan ahayd ilaahay waxba kama jiraan eber iyo baabaha soo kama dhigin miyaanu shimbir koox koox iyo raxan raxan isu daba socota u soo dirin waarsala calayhim tayran ababil shimbir raxan raxan u socota koox koox isu daba duuleysa oo koox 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 u weerareysa dhagaxna ku la dhacaysa dhagaxa wixii lagu dhuftaa ay kama kaco la maroodi baan ka kacaynin walaa badbini aadam baan ka kacaynin waxba kama harin la gaadiid baan badbaadin walaa dad baan badbaadin in yaroo firxad ilaahay ugu talagalay inay qeyladhaanti iyo xugta tabiyaan maahane maxaa lagu sawiray beer xoolo daaqeen baa laga dhigay beerta hadii xoolo lagu sii daayo daaqaan wixii nacfiyaana way cuntaaya way xaartaa wixii soo harayna wax burburay oo dhulka wada yaaloo baaba oo nacfi lahayn buu noqdaa sidaasaa baabaha looga dhigay fajacalahum kacasfi maakul bal ama beer la cunay bay ka mid tahay buu ka dhigay sidaasoo kale rabbi baa ka dhigay subxaana wa tacaala dhowr arrimoodba waynu ka faa'iidaysanay marka koowaad beytkan ilaahay baa ilaaliya dowladuhu waa isbedelaan cid kastoo beytka kacbada ilaahay intuu ilaah uga talagalo aakhiru zamaanka laga gaaro oo isla xabashidii ay dumiyaan kacbada laga gaaray inta ka horeysa ilaahay baa ilaalinaya ilaahay baa badbaadinaya umamkaana ilaahay baa ka badbaadiyey subxaana wa tacaala markay dadku kari waayeen aakhiru zamaanka laakiin nabigeenu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam mid lugo godgodan oo xabashi ah baa kacbada dubin doona oo dhagax dhagax u fiiqi doona
آخر كنا دولان كافش المي متبع كذا بين دونا آخر الزمانك حلي حلي جاله دلو جو طلع جالين جب جب ودوي أنت وحيد بصو هارين ودوك قف الشهاتان وكهارين حلي قاس إلى لقى جاري إلهي ببيت كيس دفاعي بدأ الله وعده إنه كفى إذا يسأل إنه حاوي أدون كسيرة هو ترى قالوا كصعدة إن أود المقادير ترى يكون مقونس وحن إلهي قدرين الدنيا أن كمرعه إلهي وحو دوننا وحو استاجا ما تشره وحن وحوك بدي عين الله أكتيس كما شقيس مروديك الشمبير بعد شيء بعد كنا نروح الشمبير يحن بارسنا هاي بابا إذا كذا جاي فلار نسكي علم واي نحطور نسكي علم واي أرام نكجب بحسن واي هدي إلهي سبحانه وتعالى جنودي سقيب كمدة أمم كصل لذنا سيكون بتبعد عن ملا قل قيرا الله كصل لذي قل دولا جريري قل دواي الله كسي دايي قل دولا لا دوا قديو قل دوفان بيا الله كسي دايو كوش براي الله دراوا كوا عذر الله كسي دايوا جنودي إلهي عقاب كيسو مركو يمادو وحر استاجا مشرو أمدي أمم برنيجي كرتو إن دينه مهر استاجي كرتو قدر كإلهي وحو دنيدان كدونانا عيد دوامري كرتا ما جيرتو هداي واحد دعاني اسباب كراهيهشو لكن قدر إلهي وهريي با جيره حكمت بولا كلي سبحانه وتعالى وحا كلو انه كغرانني هلكاس نيمان كريستانا هاو كدين فيعنا قريش با لبابيه قريشنا كعبدي اي كو هريرسنايين با لو دايي الى نبي محمد يو توحيد كو كيمت وهي قريشنا بيت كان وي وينين جيرتي وي حرمين جيرتي حرمتي با كخلدنيت كوونينا اني دوميان اي باب ايام بي وسودين انو بيت كي جيرو قروبتنا حرمه كول هادنا وي كا قيمه بدنتahay انو لا باب يو لا يرادو كلغرين با لاغا دغيو ما جيرو نبينا عليه الصلاه والسلام حديبيه مركا يمادين ورا هادلكي دهراي قريش نبي محمد احمد صلى الله عليه وسلم markii la yiri wada hadal bay nimankii rabaan hadal buu nabiga kalee (saw) salaam ma dhici doonta buu yiri inay tala noola yimaadaan iyo aragti wada hadal oo baydka ilaahay lagu cizeynayo ilaa waan aqbalayna tala kasta iyo soo jeedin wada hadal kasta oo baydka sharaftiisa ilaalinayso noo keenan waan ka yeelayna marka muhiimadu in marka la umraysta ma ahayn nabigu wuu noqday (saw) salaam heshiiskii wuxuu kaana inuu noqdo soo muhrima halka ku xalaal noqdo banaanka oo noqdo laakiin wuxuu ilaalinayay in heshiiska uu san waxu dhimin xurmada iyo sharafta baytka kaacbada in la ilaaliyay arin laba taabtaan ahayd ninna waan ilaalinayaa buu leeyahay wax ka khaldanaade ninna wuxuu leeyahay waan ku tumanayaa iyo waan duminayaa ilaalintiisa mudnayd haba xumaada qofkani laakiin waxbu soo hanbaynayaa oo ilaalinaya كان كان هبا كرونا ده لكن هذا وحده مريبيو بيت كاحترام كيسية حرمة عزديسة باك قيمة بنيت كون كدين في عنان تود إلى هنا وحده ترى قري بيت كاسي روس الدولة أرق هوس قرينو هذا لو دعوة التوحيد كإيمان دون تعب رسوع عزديس ما رأنا لو كلا أود رونين أنت دعوة قاضة تنا أي وحسك عرين كرتو يغون يطالب بان لهين dadkuna nin walba gaarkii u madax banaan yahay bu jasiirada ilaahay ugu talagareed dacwadu inay ka hana qaado dadweynaha xoog badan oo wax walba leh jirtaay sidii fircoon muuse u xayirsaday baa laysu xayirsan lahaa laakiin ma dhicin nin walba reerkooda difaacay ugu dambeyntii carabi sidaan bay ahaan jirtay markay midowday ee cumar radiyallahu anhu arda hadalku ka tagay baa daliilku waa carabi qabyaalad uma ma anfacdo قبيل كأضاء كفانة ومدى كلاي مقعدت ومدوهم مبادي بي كلاقاتان مبدأ بانا وممكي هذا مها لغوه قامين كرا وحين كووسو استاغي كران فكرات هذا حنبار سنتا أنا رير هبل أمسو استاغان كل من نقر ياندي رير لماذا نوحل قدبيا ماها وحضر السيانة ماها وحاذوه آتهاي وضان قفنا وديقي كريم واي حتى هذا في عنته وإن هبل لماذا هذا في عنته قفنا ما سين كرت أظن إس كمادا لكن هبل ك هبل لكمادي كرت ما بعد دين مركع عربي تمت توحيد الدين يا حمبارتي صنادك وبنبي دوله ووينانا كدميين دريدنا كم معمولين كن سنة كبرنا إن تاريخ ذي كتجن يا مجا عادي
iyo wixii laga dhaxlay baa ilaa hadda dib loo dheehdaayo ilaa iyo hadda laga raadiyaa in dariiqi lagu daydo bal tusaale wixii oo kale la sameeyo. Carabnimo maynan xambaarsanayne mabda' iyo diin bay xambaarsanaayeen. Mabda' iyo diinta la'aantood halkii iskuwaawankii bay ku noqonayaan, halkii u kasoo bilaabeen eber ebertii bay ku laabanayaan. Cumar baa radi allahu canhu shaam yimid, abu cubayda waali ka ahaa, aaye faraskiisu garka watay meel biyaha la marayay, maradiisana meelaha karkaraa, intay dhammaatay buu toltolay, intuu kabihii siibtay oo garabka saartay faraskiisiina hoggaanka qabtay maradana xaytay buu biyihii dhex maray. Kadib buu iska lugeeyey dhoobadii uu soo dhex maray lugihiisii oo dhoobo leh, maradiisiina qaybo biyo ku dulduuleen meelana ay ka karkaran tahay, kabana garabka u saaran yihiin, farasna hoggaanka jiidayo yaa wuxuu qaabilayaayo sugaya, niman waddamadoodii madax ka ahaayo mid taaj madaxa u saaran yahay, mid hareeraha laga socdiyo, mid xataa marada loo qaadayo iyo mid ciidan daba ordayo heybad loo abuurayo. Hadda inta mootooyin iyo otoota iyo gaari garb orodada ragtaan oo kaleeto lagu matalayo. Raggii saxaabada ayo Abu Cubayda ku jira waxay jeclaysteen, bal si muuqaal aadamu heybad u arkaa inuu ku yimaado. Markaas wuxuu yidhi Abu Cubayda, yaa amiral muminiin, sidan hadda iyo qaabkan aada uma qurquruxsane inay dadka kale kugu arkaan maayna fiicnayn. Intuu fiiriyey buu wuxuu yidhi, cidaan adigaan hadday dhihi lahayd hadalkaas, intaan maanta garaacoon xanuujiyo baan cashir ugu dhigi lahaa dadka. Wuxuu yidhi, annagu ummadu waxaan ahayn dulli iyo dabadhilifa, oon taariikhdii iyo aadamaha meelna kaga jirin, kaga xusnayn. Diintana ilaahay sharafta iyo ciziga nala hoos jooga ku noogu yaalay. Haddaan wax kale ka raadinno, sharaf iyo qiimo ka raadinno, ilaahay waa na dulleynayaayo halkii horaan ku noqonaynaa. Marka Cumar wuxuu tilmaamayey dhar uu qabana maanta looguma hoggaansana, inuu kaba qabiyo in kalena looguma hoggaansana. Nin baa waxaa laga sheegay kaba la'aan buu ku raacay geeli, markaasa yidhi kaba maa gadati, wuxuu yidhi nin walba ogyahan kaba gadan karo, manaa lacag la'aan in kaba ii diidi wuu ogyahay, waxba ka xiran maayo. Waxaa kabahaas mar haddii la wada ogyahan kaba gadan karo, waxba kaba ma qaba macno may samaynaysa, ceebigu ma aha. Marka Cumar uusan kaba gadan waayin, ciidanna daba ordi waayin waa la ogyahay. Cumar geed buu isku hoos seexan jiray, xataa marar aan gogol lahayn, markaasu yidhi war iga taga, anumaa dhar iyo gogol qurux badan baa la dhigtaan cizi iyo madaxtinimadan ku helay. Mabaadii aan xambaarsannahay baan hoggaankan ummaddu noo haga hibaysato ku helay, taa markaan ka tagno adalan allah, carab sidii bay noqotaa hadda soo ma, in iyagu iscunaya qabiil qabiil iyo qoys qoys isu cunaya, maamul maamul isu cunaya, iyo in dabadhiilfoo dowlado kale hoos jooga. Innagu carab baan sheeganaa, intii soo manihin mise haddaad markii intaad maqashaan baad dhahaysaan carab manihin. Carab baynu sheeganaa, jaamacaddii carabtana Soomaaliya way ku jirtaa, intaa carab tahay baynu nahay. Dad is wada cunaya, qabiil ku wada faanaya. Markii khilaafada Islaamku burburaysay, qowmiya carabiya la soo nooleeyey, haddaan carab nahay, haddaan carab nahay, weligeen jaamacad carbeed wax macno bay samaysay iyo guuraysooysay miyaad aragteen? Iyagu inay sii kale dilaan maahane. Maalinkay diinta ka tagaan dullinima u taal, ilaahay diinta usoo laabtaanna dullinimada kama baxaan carab. iyaguna carab baan nahay, ha ku sii cararaan, dulliguna ha ku sii xeel dheeraada, intaan way wax kale ma laha. Sidaa aayaddu markay suwar soo degayeen ay ahaayeen, sidii unbay haddana ku noqdeen. Halkaa waxaad ka garateen inaan diinteenna usoo laabanaan dadka sharaf kaga yeelan karna, ummaddana mabaadi iyo wax waxtar leh baan ku hoggaamin karnaa, anaa Soomaaliya iyo anaa reer Hibada iyo anaa Caraba iyo anaa Afrikaana, midna meele laguma gaaro, midna meel layna gaarsi aakhar yaa duntoona. Marka sidaa aynu ugu cibro qaadanno taariikhdu sidaasay ahayd, ilaahay baa dunidan maamula, qofkuu cizeeyaa cizooba, qofkuu baabi'iyaa baabaa, meeshii uu badbaadiyaa badbaada, diintiisi iyo mabaadidiisa lagu badbaadaa, iyadaana mujtamac iyo bulshooyinku taariikh wanaagsan iyo hoggaan lagu galaa. Ilaahay xaqa allahina waafajiyo, khayrkan allah inagu sugo. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم ألهمنا رشدنا واعذنا من شرور أنفسنا، ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وأقم الصلاة.